dhinaca amniga ma is leedahay inta in ka badan baad qaban kari lahayd oo aad ka gaabisay? Muddo yar gudaheeda insha Allah waxaan ku soo afjari doonaa cadowgaan dadka dhibay. Inaad go'doomisaan mararka qaarkoodna aad ku duushaan ficilada noocaas oo kale ah marka la eego madaxweyne ma wada un muuqanaynin nin la soo baxaya dhaqamadii waxa weeye kaligii taliska oo kale. Mana aqbalayno in naloo isticmaalo dowlad goboleedyadeenna. Doorashadan adi ahaan mise soo sharixi doontaa ra-iisul wasaarahaaga oo kalena ma noqon doontaan waxa weeye sida hadda tiim aad u tihiin inaad tiim uga soo wada qaybgashaan doorashada soo socota? walaalkii saciidani madaxweynaha Puntland dhowr jeer ayaan casumay, waan xamar ku casumay, oon ku yiri walaal waxna dul marin, bal mar nagu soo deg oo noo imow aan wada fariisano. Wareysigan oo dhammaystiran kala socoshada Universal TV habeenka Khamiista February-na ay 13 tahay 9:00 fiidnimo saacadda Afrikada Bari.